cusub tahay, fadlan taabo subscribe gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay. Cali Ibrahim Abdullahi ayaa warkeena dhowr soo saaray anigoo ah Farxi Xuseen iyo Faadumo Abukar Cabdi ayaa soo jeedinaya markana u soo diyaar garoobay dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo ka fuliyay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeelada Hoose. Waxa ayna duqeymahaasi ka dhaceen degmada Jamnaale iyo Mubaarak. Liban Nur Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinay. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Afrikom oo sida la sheegay kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay duqeyn ka fuliyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Mubaarak iyo Jamnaale ee gobolka Shabeelada Hoose. Duqeynta koowaad waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaanka Mubaarak, gaar ahaan saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaas oo ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Dhimasho iyo dhaawac aan la xaqiijin tiradooda rasmiga ah ayaa la sheegay inay ka soo gaartay shabaabkii ku sugnaa saldhigyada la duqeeyey ee deegaanka Mubaarak. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday saldhigga deegaanka Mubaarak lagu dilay ilaa 11 dagaalame. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in duqeyntii xalay loo geystay saldhigga deegaanka Mubaarak ay ku dhaawacmeen ilaa 37 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, deegaanka Jannaale ee isla gobolka Shabeelada Hoose waxaa xalay ka dhacday duqeyn diyaaradeed, waxaana la sheegay in duqeyntaasi uu bartilmaameedkoodu ahaa qabuuro uu ka socday aaska dagaalamayaashii Al-Shabaab kaga dhintay weerarkii maalin ka hor ay ku qaadeen degmada Hawdhig leh ee gobolka Shabeelada Hoose. Saraakiisha u hadashay militariga Soomaaliya ma sheegin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay duqeynta Jannaale. Xiriiro aan la sameynay dadka shacabka ee ku nool deegaanada xalay la duqeeyey ee Mubaarak iyo Jannaale waxay noo xaqiijiyeen in duqeymahaasi ay jiraan, balse waxay ka gaabsadeen inay nala wadaagaan intay ka ogyihiin khasaaraha ka dhashay. Kulamo looga arrinsanayo qodobadii ay beesha caalamka ka soo saareen doorashada Jubbaland ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaas ay ka soconayaan kulamo goonigooni ah ee looga arrinsanayo qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland. Kulanka hore ayaa la sheegay inuu socdo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland, kaa ay kaga jirayaan sida ay ka yeelayaan qodobada ka soo baxay beesha caalamka ee shalay Kismaayo tagay. Wararka ayaa intaa ku daraya in Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ay isla qaateen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Jubbaland iyo in dib loo furo isdiiwaangelinta musharixiinta doonaya inay qabtaan hoggaanka Jubbaland. Dhinaca kale, shirar ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo odayaasha dhaqanka, musharixiinta iyo xildhibaanada ay soo xuleen guddiga ay sameeyeen musharixiinta mucaaradka. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saari doono sida ay u wajahayaan qodobada beesha caalamka ay ka soo saareen doorashada Jubbaland iyo haddii wadahadal looga furo dhanka Axmed Madoobe. Caqabada ugu weyn ee Kismaayo ka taagan ayaa ah sida laga yeelayo labada baarlamaan ee iska garab dhisan, kuwa oo u baahan in si hoose loo xaliyo. Waxaanan jirin ilaa iyo haatan wax hadal ah ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan baarlamaanada la iska garab dhisay iyo labada guddi doorasho ee ka jira Kismaayo, inkastoo horey ay uga hadashay doorashada Jubbaland sida ay u doonayso in loo qabto. Arrintan ayaa imaanaya xilli beesha caalamka ay ku taliyeen in la horumariyo habraaca doorashada ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ay hoggaaminayaan ayna ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Jubbaland, iyagoo sii wadi doona dadaalada ay ku doonayaan in lagu xaliyo arrimaha Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay miina baaris ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame, sidoo warkan ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga Jubbaland ay fashiliyeen miinooyin lagu aasay tuulooyin hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Tuulooyinkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Bangaani iyo Kooban oo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli halkaasi ay ka wadeen ciidamada amniga Jubbaland howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in miinooyinkaasi wadooyinka ay geliyeen, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo ciidamada Jubbaland xilliyada ay adeegsanayaan wadooyinkaasi. Al-Shabaab
ayaa waxaa la sheegaa in miinooyin fara badan ay geliyaan waddooyinka isticmaalayaan ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka intaba. ciidamada amniga Jubaland ayaa mar hore waxa ay fashiliyeen sidaan oo kale miinooyin ay la shabaab geliyeen waddooyinka muhiimka u ah gobolka Jubada Hoose. ciidamada amniga Jubaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilooyinkii u dambeeyay waxay howlgal ka wadeen tuulooyinka oo simada degmada Jamaame ee gobolka Jubada Hoose, isla markaana degmadaasi ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta waxay ciyaar ku dhaxmari doontaa dalka Eritrea, waxaana ay ka qayb gali doonaan ama ay ka qayb galayaan koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee SACAFA. Cali Cilm Salaad ayaa ka warramaya. Wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa fuud isu dari doona ciyaar soo geli doonta saacad kadib kana tirsan koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee 15 sano jirada ayaa sanadkii ugu horreeyay waxaa lagu qabanayaa dalka Eritrea, hase yeeshee tartankan ayaa loo qaban jiray oo keliya da'yarta 17 jirada iyo 20 jirada, waxaase ku cusub oo sanadkii koowaad ah tartanka 15 sano jirada ee loo qabanayo wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Koobkan ayaa waxaa ka qayb galaya 11 dal oo ka tirsan wadamada deegaanka bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo ku jira group A ku heliya dalka Kenya oo xifaaltan dhan walba ah uu inaga dhexeeyo, iyo xulka qaranka Burundi oo ciidamo ka tirsan midowga Afrika ee AMISOM ay ka joogaan dalka, iyo dalka Eritrea oo goobkan lagu martigelinayo. Gruubkan ayaana ah gruubka loogu magacdaray gruubka geerida. Haddaba macallimiinta iyo ciyaartooda xulka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay niyadooda ayna wax wanaagsan ka keeni doonaan ciyaarta maanta iyo koobkan inta uu socdaba. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore ciyaartooda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ay guuldarro weyn dhabarka u saarayeen xulka qaranka Kenya ciyaar ka tirsan koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee 17 sano jirada kana dhacday magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi, markaas oo ciyaartooda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ay gaareen tartanka finaalkiisa. Hase yeeshee nasiib darro markii dambe ay guuldarro 2-0 ah ay ugu qaadeen dalka Tanzania. Nolosha dadka ku dhaqan magaalada Bredweyne ayaa rajo laga muujiyay kadib markii ay dib u soo laabatay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Bredweyne ayaa si weyn u soo dhaweeyay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo si tartiib tartiib ah uga bilowday magaalada Bredweyne muddo ka badan 3 sano aan laga qaadan magaalada Bredweyne, taa oo ku timid kulamo isdaba joog ah ee maalmihii dambe ku yeelanayeen magaalada Bredweyne maamulka gobolka Kiilan ee ganacsada si loo dhaqaajiyo qaadashada lacag shilinka Soomaaliga oo sababtay in boqolaal qoysas ah ay ka guuraan magaalada Bredweyne. Saakay mana la dhaqaaday codbaahiyaha reerada KNN ayaa waxay sheegeen ganacsada aragtidooda ku aadan lacagtani. Waxaan diyaar u ahay anigoo ah ganacsatada Soomaaliya oo joogta magaalada Bredweyne gaar ahaan dhanka Tooraboor, waxaan diyaar u ahay inaan lacagtaas aan qaato oo aan ku shaqaysto oon weliba wax aan si xaqiiqi ah ugu iibsada. Farxiya ayaa sidoo kale dhankeeda waxa ay sheegtay dhibaatada ay ku qabaan lacagta elektroniga ah. Lacagta e-visa dhibaato badan aan ku qabnaa. Lacagta sideedaba waxaa waay masaakiintiinoo imaanays waxaan siina ma laha, nin walba waa naga noqonaa. Qofka marmar qadka waa iska cuslaan karo lacagta masaakiinta uguma baxaysa. Aniga waxaan jeclaa inaan alaabtayda aan ku iibsado lacagta shilinka Soomaaliga, ilaan waxaan ahay qof wadani ah oo Soomaali. Dhan kale, culimada oo diinka ku dhaqan magaalada Bredweyne ayaa dhankooda waxay ku biireen wacyigelinta bulshada ay ku wacyigelinayaan in la qaato lacag shilinka Soomaaliga oo dhibaatadii ka dhalatay dadku dhammaanba ay wada taabatay. Waxaan u raaqaynaa ka culimada diin ahaan in ay u istaagaan sidii shilinka Soomaaliga ay u qaadan lahaayeen, waayo ummaddii duruuf adag ayaa kasoo wajahday. Lacagtii doolarka ahayd ee lagu ganacsanayay dadkii masaakiinta iyo dadkii danyarta ah oo dhan baa ku dhibaday, ganacsigii dhamaa ayaa ku khasaaray, sicir barar ka yimid. Marka masaalixda guud ee laga shaqeeyo ganacsatadan way soo abaabuleen biryahan arrinka inay qaataan. Marka culimadan insha Allah arrinkaas way soo dhaweyn. Diinoo keenay qeyr la siiyo anoo magac odayaasha suuqleyda ku hadlaayo. Dhan kale, caruurta caseeyaasha iyo kuwa adiga iibiya ayaa dhankooda iyagana soo dhaweeyey in la qaato lacag shilinka Soomaaliga. Lacagta Soomaaliga aad baad ugu baahanahay, maxaa yeelay lacagteen waa aad baan u jecelnahay. Waa ku faraxsanahay inaan qaado lacagta Soomaaliya, waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah qoyaaniinta reer Bredweyne ayaa ii sheegay in shacabka keliya ay socodsiin karin lacag shilin Soomaaliga ee loo baahan yahay in ganacsada waaweyn ay shilinka wax ugu iibsadaan. Shacabka oo keliya wax ma sidi kara oona wax ma abbalaay garayn kara,
waxaan u baahanahay inaan taageero keenno dhinacyada xagga dowladda iyo xagga ganacsatada waaweyn, waayo haddii ganacsatada ee waaweyn ee noo keenaysa badeecada haddayn shilinka naga qaadanaynin annagana ma soo codsiin karin shilinkay, waa inaan baqaarada ugu soo iibsano sokorta, buurka, bariiska, saliidda, wax walba u baahanahay. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan oo dhowr jeer aan isku dayay khadka isgaarsiinta aan ku helo ayaa isaga ka gaabsaday in xilligan uu ka hadlo, balse wuu ii sheegay in kulan aada u ballaaran maanta gelinka dambe ay ku leeyihiin ganacsatada magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan si markaasi laysla meel dhigo qaasa lacag shilinka Soomaaliga oo maalmihii dambe noqotay hadlaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta kulmihii Beledweyne. Wararka gobolka Mudug. Markaan haddii aan eegno shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan gaalkacyo inooga soo diray. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii maanta duhurkii uu shil gaari uu ka dhacay waddada isku xirta Hobyo iyo deegaan lagu magacaabo Xeer Dhagaxle oo dhaca bariga gobolka Mudug. Shilka gaariga ayaa la sheegayaa inuu sababay kadib markii wadaha gaariga uu xakameyn waayey, taasi oo sababtay in gaariga uu waddada ka baxo isla markaana ay ka dhalato khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca, iyadoona dadkii ku dhaawacmay shilkaasi loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo sida ay sheegeen dad goob joogayaal oo la hadlay raadiyaha kulmiye. Waddada uu shilku ka dhacay ayaa waxay tahay mid aad u burbursan oo marar badan ay ka dhaceen shilal geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac. Deegaanka Xeer Dhagaxle shil gaari ayaa ka dhacay deegaanka Xeer Dhagaxle. Aye, shilkaas waxa ku dhintay hal ruux, hal nin baa ku dhintay, gabarna way ku dhaawacan. Wadada waa meel halis ugu dhow jir ayaa baabuur ku gadoomay, dhowr jir ayaa dad ku dhaawacmay wadada. Meeshaan deegaanka aan koonfurkiisa weyn ugu filagay wey buurburi waxaas ay leedahay goolada boombay leedahay. Hadda ayaan shil gaari baa ku gadoomay, hal nin baa ku dhaawacmay. Wadadaas waxaan u baahanahay dadka deegaanka Xeer Dhagaxle in wax laga qabto maalin kasta, marka hadda ayaan la joogtaa ku gudoomo dhaawaca dhimasho boombay keentay wadadaas. Gaariga wadada ayuu ka baxay, xawli buu ku socday, wadada ayuu ka baxay meel dalcada uu ku yimid, dalcad iyo tafa, marka dalcadiiba wadada ku socday si haddana uu ka baxay, ayuu gaariga sii gudoomo sii dhacay sii dhacay. Gaariga shilka galay ayaa la sheegayaa inuu ka yimid magaalada xeebta saaran ee Hobyo isagoona ku sii jeeday deegaanka Xeer Dhagaxle ee bariga gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji raadu kulmiye Gaalkacyo. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ciidamo boolis ah geysay magaalada Johannesburg si ay uga hortagaan boobka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan South Africa inooga soo diray. Ciidamo aad u tira badan oo booliis kuwa loo yaqaan low investment-iga